waftigii ballaarnaa ka socday somaaliland ay horkacayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaaliland maxamed kaayin axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u cuday jeneral faysal cali waraabe ee muddooyinkii u dambeeyey safarka shaqo ku joogay magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya isla markaasna ay kulamo la qaadanayeen mas-uuliyiinta waddanka kenya iyo safiirada caalamka ee u fadhiya waddanka kenya ee somaaliland ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo doorashooyinka jeneral faysal cali waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha somaaliland maxamed kaayin axmed ayaa warbaahinta uga warbixiyey daarnaa kulamada ay la qaateen mas-uuliyiinta kenya ka socda iyo weliba safiirada beesha caalamka u fadhiya waddanka kenya. Kala kama jiraan somaliland waxaa ka jira saddex xisbi, labadan xisbi iyo xisbi kale ka jira. Meel ka dhac maaha inaanu labadeeda wada socono, inaanu saddexdeeda wada soconona waxaan ku dhahday waa kasii fiicnaan waqi. Marka annaguba hadda waxaanu soconay inaanu arrinta doorashada ka wada hadalno, horena go-aan baa nuuga soo wada saaray. Waxaan ku dhahday mawaaqifta doorashada markaa waxaanu wada soconnaa labadayadu, imika waxaanu iskaga raayi nahay barnaamijka iyo mowqifka arrinta doorashada somaliland ee sanadkan dabayaaqada dhacaysa. Wax gifna maa salaatu calaa sayidina maxamed sal allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaa horta sheegay wasiirkuya safarkayga wuxuu ku saabsanaa laba arrimood. Mid waxa weeye doorashadeedii dowladaha hoose iyo baarlamaanka wakiilada oon jecelay insha allahu tacaala inay noo dhacaan bisha December 12-keeda oo muddo badan dib u dhacay oo buuq naga dhexgalay oo aan jecelahay inaan buuqii soo afjarno ayaan wadamada naga caawin jiray doorashooyinka aanu xaaladoodu halka marayso iyaday naga go-an tahay magaalada sa doorashadaas inay dhacdo aanu warbixintii siininay. Ta kale waxa weeye inaanu qadiyada somaliland maadaama aan geeska ku jirno, geeska ku naalo, geeskan ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan, inaanu iyadana aanu roolkee ka qaadano u diyaarnahay tusno oo taasi waa tan igad kula kulanay guddoomiyaha ambaasaderka igad kenya nairobi iyo inaan xiriirka kenya iyo somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray soo jireena mar baanu lacag wada isticmaali jirnay east african money, naga degan yihiina dad badan oo community aada u daaweyna ilaa markii la aasaasay nairobi kenya markii la dhisko furgareeyey ay dadkii halkan keenay yurubiyankii ama ingiriiskii ay ka soo jeedeen somaliland ilaa maalinta ilaa waqtiga aanu ku leenahay community xoogan oo ifi tuulo kasaad ka helisid koma soomaali oo tahay dadkii reer somaliland. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii aanu qaabilay safiiradii, embiyadii, madaxii kale ee kenya saa fiican noo qabtay iyo ilaahay subxaana watacaala safarka ka dhigay safar guul wata ayaan ugu mahadnaqaynaa. Idinka waa mahadsantiin bahdiina calaqa mucaarid telefishinka star hargeysa.